بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أفتطمعون ما وحد دم عيسان أن يؤمنوا إلى الرميان لكم إذنك هنقري ما وحو إذنك جتشرا إنا إذنك الرميسان، والحال قد كان أي أهايين فريق كوح أو منكم إذنك منهم أيها كمدي يسمعون كوام مقلة كلام الله إله هذا الكيس توريت، ثم مركا قدبنا يحرفونه ويلحينين، يحرفون ويدورين ويبدلين من بعد ما عقلوه مركي فهمين كذب، والحال بيدوين واللحين يبدلين هم يجو يعلمون أي أجيهن خلط كودة هي عقابة كرنا السبب. تاني وحوي نبي صلى الله عليه وسلم إيوه صحابة ديس بقاد وحي السجود تحلو تشنشرين ويسكود بيشرين إن أي يهودا يربني إسرائيل كان لدغن إن الدين تقاتل والنبي قال راعان صلى الله عليه وسلم مركز إلهي وحكوله وحبت تاسا يسكوني بنا ما وحي إذن لطها يهون قري إذن كجتشرا إيا الضمع إن إذن كرمينا يان أو أي إذن كرميسانا يان ويحق إذن لقادنا يان إيضا أو كوح أيها كمدي إلهي هذا الكيسي إنتي مقلان وطوريت هذا الكيله هي كتاب كودي توريت كسو أروري انتي مقلين مركي مقلان هذا الكيله هذا الإله إنو يهين أي أجهين بيبدل شرين انتي قبطان بيبدليا سيء بدليا لومت يحرفون الكلمة عن مواضعه ماشا حرف كي كيا اللي انتي كساران بي حرف أي تشيب كودة كريمة دين بيسو قلين شرين تاسوا التحريف كلفظي اللي ده لفظي ماشي كو قرنا بيبدل يعني التوريد وماشي كسر يعني لفظي بقى تحريف كلبان وتحريف كمعنوي جوه معنيه الى هي اولى جيري يا انتي كلخيان باي معنى ايغو جيب كودا اي كلي يمادين دنهودن او اديغيا باي ددك او فسيري جيرين ساسي معنى ما هيل نيمكو حبار باي قبيلو ايد يا ايديه الىه يا كتابك تورودا باي هوري اسو ليقين او سو تحريفين معنى كو سيري جبل مر أفتضمعون ما وحد ضمع إنسان أذهم قريين إنسان أي يؤمنوا إن الرميان لكم إذنك، والحال قد كان أيهايين فريق كوح أو منهم أيها كمده يعني يسمعون كوام مقل كلام الله إله هذا الكيسي مقلشير كوام هذا الكي إله مقل أيهايين هذا الكاسي وكتاب كي توريد هذا الكي كي يالي، ثم مركا كدبنا يحرفونه ويدورين ين ويبدلين هذا الكي إلهي من بعد ما عقلوه مركا يفهمين كدب هذي كان نقطه أو عاد أذو وحاجاتي إسلامي كحمات. هي هدا أذو فهمي عاد هذانا كسر دامر تسمك له من بعد ما عقلوه مركي فهمين كذب أي بدلين. والحال بيساء قلن هم يجو يعلمون أي أجيهين خلط كودا هي عقاب تكرلن دون تأجيهين يجو إسق بيوبرين. وإذا قرتي اللقوا إلا كلمان الذين كوي هذي لكلمان آمنوا رميي. قالوا وحي أرنيان آمنا وان رمين وإذا قرتي خلاء وقوني النقضة بعضهم قاركود إلى بعض قارك كلمة مركو لقوني النقضنا قالوا وحي أرنيان أتحدثونهم ورمياد أول رميسان كوان أدو تكتين مؤمنين تامياد أول رميسان بما شيء مياد أول رميسان فتح الله ألا أوفري عليكم دشين وحي إلهي إذين فري محاد أول رميسان ليحاجوكم سي أي إذين حجيان عند ربه إساق إذين كو حجيان أو إذين كقر هلان عند ربكم ربكين أكتس أفلا تعقلون ميادا عقل الله هاي كان الله سأيدني أهل الكتاب كان الله وقي موضها ريبني إسرائيل كوحنا كوح قال لموضوضة إيا ديدادو ذا نبيقى أي ديدين عضيستي بي أهين كوحنا منافقين بي أهين وحال إذا هذا كوحنا منافقي أهل الكتاب الله أهل الكتاب كان منافقين توديوه يهود ويهين لكن إيمان بي هذا موجستين مركوا منافقين هران أهل الكتاب بي وهاين قول الله سامرك الله قال الله سام مؤمنين تو إيماني مؤمنين تمركوا إيمان وحي ليهين وان الرميني نبي محمد إنه النبي هي وان أقلاني كتاب كيني إنه كتاب حق يهين وان أقلاني ساسي أرني قول الله ذي كلامرك يقول نقضان يجو أن منافقينين يهود نمضوا إسكع عضيست يقال نمضوا كوي مركي يكون نقدام بالله قبصاني مركوان وحلوان وريالا ورنمان كان محاد اغشيكتين وحي إلهي إذين فري ومحوا وحي إلهي إذين فري نبي محمد إنو النبي
kitaabka uu la imaan doonoona uu xaq yahay, wax ilaahay horay idinku furay oo towreed uu ku soo dejiibayay soo ma, idinka keligiin baa laydiin furay oo sirtaa ogaa. Haddaad sirtaa ogeydeen, maxaa nimanka ugu gudbiseenood ugu sheegtay wixii ilaahay idiin furay, si ay idinku xujeeyaan oo ay idinka garhelaan. Maxaa yeelay hadday ogaadeen muslimiintii iyo carabtii hadday ogaadeen towreed inay ku taallay nebi maxamed inuu imaan doono rasuul xaqana uu yahay, kitaabku la imaan doonana uu xaq yahay, hadday ogaadeen, yahuudna ay ka ogaadeen, soo loo xujeysan maayo, la dhihi maayo war idinkiibaaba leh rasuul weeyo kitaabka nagu ku yaallee, maxaad u diidan tihiin? Soo taa la odhan maayo war nimanka garta haylaga siinina, wax berita aynaga garhelaanna ha u sheegina, sirtani ha qarsoonaato, maxaad ugu sheegaysaan bay leeyihi. waidaa goortii laquu ay la kulmaan alladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waan rumaynay, waidaa khalaa hadduu gooni, waidaa goortii khalaa uu gooni noqdo bacdum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu la gooni noqdo oo isla cidloobaan iyagu, qaaluu waxay odhanayaan kuwii gaalnimadooda caddaystay oon iyagu aan iyagu munaafaqaynin, kuwaasaa waxay odhanayaan kuwii kale la hadlayaan, atuxadiuunahum war ma u warramaysaan mu'miniinta atbaacda nebi maxamed, miyaad u warramaysaan bimaa shay, miyaad u warramaysaan fataxa allaahu alle uu furay calaykum dushiina, oo macluumaadkii laydin siiyo towreed ku yaalla idinka keligiin laydin furo ood ogeydeen, liyuxaajuukum si ay xujada idinka helaan oo idinka garhelaan, bihi isaga kaasi ay idinka garhelaan, bihi kaasi ay idinkula xujaytamaan aad u sheegteen, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. afalaa tacqiluuna, miyaadan caqlinayn oo wax garanayn, maxaad isu xujaynaysaan ood xujanaydin xujadiinna iyo sirtiinna dadka ugu sheegaysaan, saasay odhanayaan. awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn ana allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan, hadday kuwan wax ka qariyeen ma ilahay bay wax ka qarin, miyaynan ogeyn hadday wax qariyeen ilahay inaysan waxba ka qarsoonayn. awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn ana allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna waxa ay qarinayaan, iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan ama ay muujinayaan. ayib, wminhum umiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wain hum ila yadunnuun. waminhum waxaa ka mid a yahuudda ama reer bani israa'iil waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba kitaabkii aan ogeyn oon garanayn, kitaabku waxba kama oga towreed aha, ilaa amaaniya ilaa laakiinse amaaniya, yatamannawna waxay tamaninayaan, yatamannawna waxay yididiilanayaan amaaniye yididiilooyin, wa inhum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye wax kale ma aha. laba qaybood wey, qolo waad kuwii caamada ahaa, qolona waa culimmadoodii wey, caamadoodii bay aayaddaasu ka warrantayoo waxaa la yidhi reer bani israa'iil waxaa ka mid ah kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin. ummiga waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa tilmaantiisu noocata, waa nisbatun ila lum baa la yidhaahdaayo, siduu hooyadii uu kaga soo dhacay, siduu hooyadii siduu ku dhashay wey, wax akhrinna lama barin, wax qoridna lama barin, ummi baa la yidhahdaa marka. kuwa noocaasaa ka mid ah, waa caamadoodii wey, kuwa noocaasi kitaabkii towreedaha waxba kama ay oga, mayna akhriyin, ilaan waxbana ma akhrin karaan, waxbana macnaa wax weeyaan ma yacni ma qori karaan, wax looga sheegay unbay ka garan karaan, yididiilooyin mooye, yacni waxyaabaha iyagu ay jecel yihiin oo laakiin aan xaqiiqo lahayn, way iska rabaan laakiin wax jira ma ah, intaa mooye wax kaloo kitaabka ka garanayaan ma jiro, way uun malaynayaan un mala uun mala awaal unbay ku socdaan. yididiilooyinku waxa weeyaan waxay iska yididiilanayaan oo iska rajaynayaan in uun loo dembi dhaafay. wa minhum waxaa ka mid a ahlulkitaabka ummiyuuna, kuwa aan waxna akhrin waxna qorin, laa yaclamuuna kuwaasoo aan ogeyn alkitaaba kitaabkii aan ogeyn, kitaabkii aan aqoon u lahayn towreed aha baa laga wadaa, ilaa amaaniya yididiilooyin mooye, wuxuun ay iska jecel yihiinoo sheeko been ah oo ay iska jecel yihiin mooye wax kaloo ka haystaan ma jiro, wa inhum maahum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye,
إلا واحد مر هذا الحجدي سيا دليل كيسي هذا نستول تاجن ملا أمبو كويه مركم دين ملا أول أي قصة عضوي معنا فويل هلاك للذين كوي بوسق نادي يكتبون قرية الكتاب كتاب كقري كتاب كمحرف كأيل الدوري يك قرية بأيديهم كعمه ذي كقرية ثم مركا كدبنا يقولون أرني هذا كان من عند الله إلهي أكتسك أهذا ما حيسا أولي ليشتروا إني قطان دراددو إبسدان به كتاب كمحرف كأسبب تيسا ثمانا إني لعكو إبسدان قليلا أو ير إني يعني وحوغا حولا أعراف سدان فويل هلاك باللهم يغا أسقنا ذي مما كي حقي سأيو أغسقنا ذي كتبت أي قرتي أيديهم كعمهدو أي قرين أيديهم كعمهدو أي قرين وويل هلاك باللهم يغا أسقنا ذي مما شيء حقي بوغسقنا ذي يكسبون أي شقي سنية علماء ذو وحوي وأن منك إنتي كعمهدو كو قرتين كتاب أيجو أي شيء كود كلي مادن أو يطلقن إي أحكام دجستين أي وحي جيد هذين كان أن قرني إلهي أكتي سكيمت وحي يجو قرتين كتاب كي توريدها ما ووح أيجو أي قرتين وإنتي كتاب كي بدلين أيجو شيء كود كلي مادن مركي قرتين أو يطلقن أقد لجين أمدي أحكام أقد لجين نظام نولد أقد لجين كذب aya si looga qaato usuq galo ba waxa yidhaahdeen ilaahay agtiisu ka yimid hada min indillaahi bidaa maxay saaulayeen oo kitaabka iyagu qoreen ilaahay agtiisu ka yimid ayuu leeyeen ilaahay ugu been abuuranaya waxay ramaan inuu u gadmo wuxuuga adduunyay dhaafsanayaan laana hadaa adigu jeebkaaga kitaabka kala timaadood qorato warnala dhaaf ba lagu dhig si uu marka sharciyo u yeesho waa inaa tiraada ilaahay xaqiisu ka soo dagay saasay marka ku yiraahdeen waxay doonayaan wuxuugaaga madaxtinimada iyo xoolaha dadka ka qaadanayaan iyo gumeysiga dadweynaha gumeysanayaan inay gacanta ku sii hayaan danahaas ay ku watan saas daradeed way been abuuradka u sameeyaan rabbi wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala halaag bay leeyihiin waxay gacmahoodu qoreen xaqiisay halaag kaliye waxa kale leeyihiin halaag waxay shaqaysteen xaqiisay halaag bay kaliyeen oo waxay shaqaysteen muxuu yahay تنهر واحد تراد مما كتبت أيديهم وبنتي قرين إيه هذا أيدهن إلهي حق زكتي مما يكسبون واحد تراد ووحي كهل هيانو حولها كسو جل هي أما مدحني مدي أما حولها يكون قادني ضدك قادنيين أي مما يكسبون ساس معنا وحي قبتين وخربنت حولها كهل إنه وخربي فويل هلاك للذين كويبوا أسقنا ذا يكتبون قرية الكتاب كتاب كقرية بأيديهم قعمه ذا كقرية كتاب كاسي مركة ماها توريد ما وكتاب أيقو تشيب كذا أي كلي ما دينو قعمه ذا كقرتين توريدو يبدلين ويمعنى ساسوي فويل هلاك ثم مركة كدب دي كتاب كي مركة القرآن سي لوغا قاتو لوغا رميستو أو ددكو أقوهو قان سمان ثم كدبنا يقولون وحي رنيان هذا كان من عند الله إلهي أكتسو كأهاضي كتاب كان إلهي بسودتشي ليشتروا محيسا أوليهين ليشتروا إني إبسدان دراديد به إساقا إني كو إبسدان ثمنا لعك لعك تاسي ووحوغا الدنيا بنور أما لعك هنقطو أما ديف قلب هنقطو ثمنا ديف سيا يو إبسدان قليلا أو ير فويل هلاك باللهم يغا أسقنا ذي مما شيء حقي بوغا أسقنا ذي كتبت أي قرتي أيديهم كأيديهم كعمهدو أي قرين وبين أبورت كي قرين كتابتك قرين وويل هلاك باللهم يغا أسقناذي مما كي حقي سوغا سقناذي يكسبون أي شقيسانيان وحولها أي كهليان لالوشك إيو حولها أي كقاذانيان تا حق يدنا هلاك بكليهم ربي سبحانه وتعالى وقالوا وحيد أهلين لن تمسنا نتابا ميسو النار النار نتابا ميسو إلا أياما مالما موي مالما هاسو معدودة لتريي مالما لتريي موي النار قلمين قل وحات هذا اتخذتم مسميستين عند الله إلهي أكتي سميات سميستين عهدا بلن إن المعلمة كبضن أن لدينا عذابين ما بلن بعض هستان إلهي الله كشير حدو بلن كاسي تيرو فلن يخلف الله الله قوبيه لمايو أما كبحي مايو عهده بلن كيس لقوم يقان إلهي بلن كينو كبح
haday jiirto balantaas am bal iska wadhaaf balantaas wax jira ma aha taquluna ataquluna ma waxa leedihin ala allahi alla dushi ma waxaad ku sheegaysaan ma la tacalamuna waxaan cilmi u lahayn waxaad ku tiraahdaa bal nabiyow ma ballan baad haysataan ilaahay uu idan la galay oo inaan naarta idan galeynin maalmaha tirsan mooye ballan ma haysan haduu ballankaasi jiro ballan ilaahay ka biximaayo subxaana wa tacaala adoomadiisa uu la galay ballankaasi ma jiree ma ilaahay baad ku been abuuranaysaa haddii ballankaasi uusan jirin waxa soo hadhay waxa weeyaan waa ilaahay waxaydan ogeyn oo cilmi aydan u lahayn inaad ilaahay dusha ka saaraysaan ood ilaahay bee ku been farrumanaysaan ood leedihiin ilaahay baa noo ballan qaadayo been abuurad way wixiinu marka haa am taquluuna cala allaahi maa laa taclamuun waxaydaan garanaynin oo been iyo been abuurad ah baad ku hadlaysaan way macna wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamassanaa na taaban mayso annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudatan oo la tiriyey culimada qaar waxay leeyihiin waa maalmahay dibiga caabudeen wallahu aclam qul waxaad tidhahdaa attakhadtum ma samaysateen cinda allaahi ilaahay agtiisa miyaad cahdan ballan samaysateen ma ballan baad dhigateen ilaahay agti oo inuusan maalmo mooye ka badan idin cadaabayn falan yukhlif allaahu hadday saas tahay falan yukhlif allaahu alla guub yeeli maayo ama ka bixi maayo cahdow ballankiisa laguma yaqaano ilaahay ballankiisa inuu ka baxo subxaana wa tacaala am amase taquluuna ma waxaad leedihiin cala allaahi alla dushii maa laa taclamuuna waxaydan cilmi u lahayno ma waxaydan garanaynin oo aydan aqoon u lahayn baad ilaahay dushii ku sheegaysaan subxaana wa tacaala oo ku been abuuranaysaan bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atu fa ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun haddii la beeniyey oo la yidhi yahuud baa janno iskale warkeeda ka baxa xaqiiqada loo sheegi markaad balaa warkaa daaye saad idinku jeceshihiin arrinku ma ahee man kasaba ciddii shaqaysata sayi'atan xumaan arrin xun ruuxii la yimaada oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khati'atuhu gafkiisu uu koobo fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu annaari naarta dadkeedii wey hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo waalladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey assaalixaati acmaasha wan wanaagsanna ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati jannada dadkeedii weeye hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waaraya miisaanku waa ka yahuud baanu nahay oo shacabkii ilaahay doortay baanu nahay oo janno annaga naar annaga nalooma qorin oo jannadu annagay goonin noo tahay warkaa ka imaadee miisaanka saxdaa ma rabtaan saad idinku rabtaan arrinku ma ahee ee jeceshihiine waxa weeyaan ruuxii gaf la yimaada oo mid xun la yimaada xumaantiisuna ay hareerayso xumaantiisu hareerayso maxaa laga wadaa ruuxa xumaantiisu markay afarta dhinacba ka martoy isku wareejiso waa mar loo waayey wax khayraba loo waayey soo ma waa gaalkii waa mushrigii ilaahay isagoo u shariig yeelaya dhintay wey wa ilaa ruuxa mu'minka ah intuu dooniba camalkiisu ha yaraadee sayi'adii iyo khalad iyo gafku ma koobin ma hareeraynin meel unbay xasana uga jirtaa soo ma wa axaatat bihi khati'atuhu gafkiisuna uu hareereeyo dhinacyaha ka wada maro ruuxaasi waa naarta dadkeedii wayna ku waarayaan ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadana waa jannada dadkeedii wayna ku waari doonaan saas wey macna ayib balaa iska dhaafe yacnii hadalkaa dhaafa oo saad rabtaan arrinku ma ahee man kasaba ciddii shaqaysata sayi'atan xumaan oo shirkigii ah oo wa axaadat ay koobto bihi isaga khati'atuhu oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khati'atuhu gafkiisu ay koobto gafkiisiibaa koobay yacnii wax khayraba looma helin wey isagoo dhan wada shar buu noqday fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu annaari naarta dadkeedii weeye hum iyaguna fiiha naarta dhexeeday khaaliduuna kuwa ku waarayaan naartaasay ku waarayaan yididiiladiina adduunka ay yididiilanayeen iyo sheekaday isugu sheekayn jireen waxba kama jiro walladiina kuwa aamanuu rumeeyey iimaanka dhabta alla yimid ee rusushii iyo kutubtii oo dhan wada rumeeyey iyo xaqaba oo wa camiluu sameeyey assaalixaati acmaasha wan wanaagsan iimaankoodana dhaqan ku daray iyo inay fuliyaan wixii ilaahay faray kuwa noocaasi ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati jannada dadkeedii weeye hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna kuwa ku waarayay
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وحيابه خلدات كودي بالغسي هالي وعرب الله سبحانه وتعالى واذكر واحد حسا إذ وقت أخذنا أنقضني ميثاق بني إسرائيل ري بني إسرائيل بلن كودي لأتكي لا تعبدون هعبدنا لا تعبدون مع عبديسان واك بلنك لا تعبدون مع عبديسان إلا الله الله موي وأحسنوا الصمفل بالوالدين لوضع إذن بشي بإحسان الصمفل وذي القربى دوانشها متك أصاحبك سكيها أنا استغنى الصمفل واليتامى أغنطنا الصمفل والمساكين مساكين تنا الصمفل وقولوا وحاتر هذان للناس ذاتك وحات كتر هذان حسنا كلاما حسنا كلام وناكة هذا الوناكة ذاتك كلها وأقيموا توسية الصلاة صلاة توسية أو سيدي الذين فرأيوتوا كذا وآتوا سيا الزكاة الزكاة نسية ذاتك لها ثم مركا كذبنا بلنتا مركا الذين كقاذي كذب توليتم واتشيت ستين إلا قليلا وحير أو منكم إذنك إذنك مدموي والحال باتشيت ستين أنتم إذنكو معرضون آتين كوتشي سدا رقم بايو إذن تهيب تانينا بلان بايهي بلان تلقى قادي وحيهي إنه حقوق دا قتان حقنا سيدا اللوكا لليها أيوكا لهور مريان حق شراء اللوكو قولي يا كي إلهي باقوين محوية حق إلهي قولي لا تعبدون إلا الله كليقي إنا العبد أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا كلي جئنا عبدنا عدنا أين وحقدر كاس حقك وبدو حق الصور رعي وحق الله بدو كل شيء أو يجنا قصة مفل أبارين من السماء يعني النقاء يعني وحويان وحي وناجا كشقه أمر كودها عاصين يعني والد كقصة مفل قرابضة يدتك السكيها يحجال كيننا حريرية oo xaqooda iyagana siya agoontana iyagana xanaaneeyo oo iyagana u samafala waa caruurta yar yarkay oo aabahood dhintay cid u shaqeysana aan haysanin kuwa yaani bulshada qaybeed hoose way masaakiinta oo dadka baahan ee danleydeen waxba haysanin iyagana u samafala oo dhaqaalihiina iyo xoolihiina waxbay ku leeyihiin siya dadkana hadal wanaagsan ku dhaho af xumo iyo aflagaad dadku yeena idin kala kulmin khayrka inaad u sheegtaan oo diinta ugu yeedhaan oo Ilaahay bartaan oo afkiina wanaag un dadka ku dhaha sidaas aanu ku nidi salaadana toosiya sakadana siya oo xoolihiina ka bixiya inta markaanu ka qaadnay balantii ahayd bal sheek balil oo xus maxay sameeyeen markaa kid waad jeed sateen reebani Israa'iilo waxyaro idinka idin kamid mooy intaas oo Ilaahay idin kula ballamay inaad la timaadaan waad ka jeesteen baqana waxaaba idin aba inaad jeesteen وأنتم معرضون واحد كبع السبمائه عادي بإدينتا إنا تجيستانو أدي له آيات كيسية كجيستان أحكامتي سمعنا دينتا إنا كجيستان واذكر واحد حسى النبي إذ وقت واذكر حسى إذ وقت أخذنا أن قبلنا ميثاق بني إسرائيل الرئي بني إسرائيل بلن كودي مركا قبلنا لا أتكي ولي بطارت اللقو أتكي لا تعبدون مع عبوديسان وهكا بلنك عوها بلن كاس لا تعبدون مع عبوديسان إلا الله اللهم وهي وبالوالدين وأحسنوا صمفل بالوالدين لوضع إذن لشيء إحسانا صمفل وحق اللواضع حق إله كحيك سبحانه وتعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وذي القربى كوا كان قرأ دواشها أصاحبك كحيك كوا أنا كان أصم كوا أصاحبك دواشها إحقال كاقا إساقنا أصمفل أو يعني حريريو وليتاما أقونتنا أصمفل والمساكين مساكين تنقص مفلا وقولوا وحات لهذا للناس ذاتك حسنا وناك لها هذا الوناك سنها يعني أو حمان أفكي نكيل عليه يعني وناك وحا كم إذا ذاتك خير كالله يرى الدين تلو يرى اللبرا يعني وحويا أفحمد الله إسكيل عليه وأقيموا تغاتية الصلاة صلاة هغاتية وآتوا بحية الزكاة الزكاة بحية أو ذاتك إسكالسية ثم مركا كدبنا توليتوا ما تيستين إلا قليلا وحير أو منكم إذن كإذن كم إذا موي سيد عبد الله بن السلام يقار كم إذا إياغا أيا بلنك إلهي فليي أو قاتي أو أنشبنين والحال بعد جيستين أنتم إذنكم معرضون كواتشي سنة يآتيهينو أي نقم بإذن تهينة جيستانو آد إلهي سبحانه وتعالى كجيستان أوامرتيس
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم. ربي وحي سبحانه وتعالى واذكروا واحد حسن النبي واذكروا حسن ربني إسرائيل كوي النبي وقت جسجوا مدينة دجناء واحد حسن بل إذ وقت أخذنا أن قبرني ميثاقكم بل إن كنا مركان قبرني لا تسفكون دادين ميسان واقبلنك لا تسفكون مدادين ميسان دماءكم ديجينا ولا تخرجون مبحين إنسان أنفسكم نففيالكيننا من دياركم قريهين كمبحين إنسان ثم مركا كدبنا أقررتم واد قرتين بلنكاس واد أقلاتينو بلنكاسي واد يشين والحال باد قرتين أنتم إذنكو تشهدون كوكا مركا عيأتين إذنكو وليو مرخاتك ثم كدبنا أنتم إذنكو هؤلاء يا هؤلاء كوانو تقتلون وادليسا أنفسكم نففيالكين دليسا وتخرجون وادبحينيسا فريقا كوح أو منكم إذنك إذن كم إذا من ديارهم قريوه دي باتك ساريسا تظاهرون إذنكو إسكاشنية عليهم دشوض بالإثم الدنب إسوه كاشنية درادي والعدوان إياحد قدب يعني وحاد إسكو عاوينيسا سيدي الله ساري لها الدنب درادي إياحد قدب وإن يأتوكم هدي إذن يمادان وصارا أيقو لقفاشينا تفادوهم وتصفر نيسان والحال بات صفر نيسان هو أرنكو أويهي هو أرنكو محرم أويهي مذي الذين كحرامي عليكم دشين إخراجهم بحنتوض إذي إيضو الذين أقولين بحنتوض بعد انتاد بحسين بهذا المركي أي لسوق قفاشي بات صفر نيسان أفتؤمنون ورميات رمي نيسان ببعض الكتاب كتاب كقار كيميات رمي نيسان وتكفرون مبينين إيسان ومديد إيسان ببعض قارك كلنا مكو كفرين إيسان فما جزاء من عد أبالكي محويهي أو يفعل السمين يذلك أرنكا أو منكم إذنك إذن كمدا إلا خزي دلين مويه في الحياة الدنيا الدنيا لحيدة لقود دليه ويوم القيامة ما لنت قيامتنا يردون والعليني إلى أشد العذاب عذاب متك أقو أضيك بدن حقي سلو علن وما الله ألنا ما أهان بغافر مدلها مدموك مدموك ما أهان عما تعملون واحد سمين إسان بلنت النوحة يا حي كتاب كي توريدها ويبلنت كتالي ديقين هدادنين الليل هاي إسلينينا نفتينا قرياها كسارنا ولا ليهين أو تسكو نفتهين قرياها كسارنا بلنت تطيلة واد بيح واد أقولاتين بلي أرنكاس واد قرتين بلنتاس وليبا واد كمرخاتك عدا إذن كو مرخاتي بعد أرنكا أو قولاتين أو قرتين لكن ما سميسين محا كدن بي وحا كدن بي إني ديدين وحا ربي سبحانه وتعالى ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم نفتي نهرت واد ليسين هدي لا يدين يري نفتي نهالينين وهاي سلينين واد سليسين كوح إذن كا إذن كم مدها كسارين قريهو ذا دي لا يدين يرين واد كسارتين هدي ليدي يري ور الظلم يا قردرو ها السوكا الميسنينا واد السوكا الميسينو ان اد قلدي كلا الظلمدان اود قردريستان اود كحد قدبتان باد السوكا شتين وليبا قالا كلون ادين لما بدا اهينو سلم عابودات كاشتين او ولا لدين ان اللايان باد او كاشتين ويمعنى هدي لو انتاسي هورتا ميدان سمينينو واد كتكتين هل قضبو كلا كويا لي او اها هدي لقفاشو أما لقبصدو نين إذن كم إذا إن هاد نفتي سصوفرتان أود حولكو بحسان سادو صوفران الله إذن تا إيادة أنا واد سماي نيسان واد فولي نيسان إذن كي دقالك قلي قريهانا كقحيي إنتي لمتين الدلي أيا قولدي لقبصدي مركو دقالكو لما هذا كدب كوي إلا إذن كقبصدو لقا قبصدي قبيل كي كلا يهودي داد لدقال لما يسين كوي لقا قبصدي أياد إذن كي لدقالمي لفتيني با أوردهي أو أددالي سيداد أصفران الله إذن مركي اللي رادوار محاد عيدين كابلاي وقريها كساري ولدقالمي سيداد أقلي محاد أصفران إسان هذا كتاب كي توريدها باسا قرهي بلي وإن إذن الله إنين سو توريد مقرس إن إذن ظلمي سوكاشا إنين سو توريد مقرس إن إذن إيقاداد إنين سو توريد مقرس محاد عيو توريد وحي قره سي إيبالن كي كويا لي قارنا أدو قتكتين قارنا أدو فرنسا سيدكو كلا دورتين سيهوؤون ما دمتنا لا كو ترتوي
haddaanan saa yeelin magaalada Madiina kuma noolaan karno way arab lama noolaan karno waa in la kala safano oo xaggaana qolo la safato qolana xagga la safato saa un baan ku jiri karnaa marka de tawreed mar raacsanidine hawadiina raacsantiin ha sida idinka maslaxadiina iyo daniina oo aragtaan baad raacsantiin laakiin kitaabkii tawreed aha mar raacsanidin xaraam ba idinka tahay marka horeba inaad bixisaan ee seed ku soo furanaysan waxa la yiri marka war kitaabkii qaarna ma rumaynaysan qaarna ma beeninaysan qaarkay beeniyeen maxay tahay hayslaynina way beeniyeen sooma guriyahan ha iska saarinana way beeniyeen dulmi ha isku kaashaninana way beeniyeen intay rumeyeen maxay tahay ki laga qabsaday soo furtaan saas macna kitaabka qaarna ma qaadanaysan qaarna ma beeninaysan ruuxa saa yeelayo kitaabkii ilaahay intuu qaybiyey qaarna qaadanaya qaarna ka tagayay abaalkiisu muxuu yahay waxa weeyaan un adduunkana in lagu duleeyo maalinta qiyaamadana cadaabka ugu daran oo ugu adeyg badan loo celiyo adduuniya aakhiraba inuu ku khasaaro ilaahayna waxaad samaynaysaan ma mooga baa layidhi waxyaabihii dulliga loo saaray bay marka ka mid ahayd arrinkani saas way macna wadkur waxaad xusaa nebiya wadkuruu xusuusta reer bani israa'iilow id waqti akhadna aan qabannay miithaaqakum ballankiinnii la adkeeyey oo dhaarta lagu adkeeyey markaan idinka qaadnay laa tasfikuuna waaka ballankii laa tasfikuuna ma daadinaysaan hadaadinina laga wadaayo dimaa'akum dhiigagiinna ma daadinaysaan walaa tukhrijuuna ma bixinaysaan anfusakum nafafyaalkiinnana min diyaarikum guryihiinna kama bixinaysaan diyaarikum yacni deegaamadiinna iyo meeshay degan yihiin kaka bixin ha ka bixinina way macna summa markaa kadibna aqrartum waad qirteen oo waad ogolaateen walxaal baad ogolaateen ood qirteen antum idinku tashhaduuna kuwa ka marakacyaatiin markhaati idinkoo ka abaad qirteen summa markaa kadibna antum idinku haaulaa'i antum idinkaa tihiin haaulaa'i kuwani macnaheedu waxa weeye hadalkaasi wuxuu faa'iidaynayaa kuwii shalayta ballanta galay maba tihidine kuwa cusub baaba tihiinba antum idinka ayaa tihiin haaulaa'i kuwani taqtuluuna xaalo aad laynaysaan anfusakum kuwa kalaabaad noqoteenba wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid a min diyaarihim guryahoodii iyo deegaamadoodii baad ka saaraysaan waa kooxda ka midka waa kooxdii dhanka kale ka soo jeeday oo qabiilka kale la safnayd wey oo bahwadaagta la ahay tadaaharuuna xaal aad isu kaashaynaysaan oo isu kaalmaysanaysaan calayhim dushooda aad isu kaalmaysanaysaan bilithmi dembi daraaddii iyo walcudwaani xadgudub daraaddeed waa xadgudub iyo uun dembi laakiin wax kale meesha kuma jiro ujeeddada idinku bixinaysa iyo sababku waa ka wa in yaatuukum hadday idiin yimaadaanna usaaraa iyagoo kuwa la qafaashay ah markuu dagaalku dhammaado ayagoo la haystayaal ahoo la qafaashay hadday idiin yimaadaanna tufaaduuhum waad furanaysaan walxaal ayaad furanaysaan hum huwa dhe huwa sha'niga iyo xaalku uu yahay muxaramun inay xaaraam tahay calaykum dushiinna ay xaaraam idinka tahay ikhraajuhum bixintood muxaramun ay tahay mid la xaaraameeyey calaykum dushiinna ikhraajuhum bixintooda iyadoo laydinka xaaraameeyey ayaad saa yeelaysaan wey ood soo furanaysaan afa tu'minuuna war ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii tawreedaha qaarkii miyaad rumaynaysaan oo waa furashada ah madax furashada mar inaad soo furanaysa qaybta soo furashada wa takfuruuna ma ku kufrinaysaan bibacdin qaarka kale oo ahayd inaydaan islaynin iskaalmaysanin oo dulmi iyo gardarro isku kaalmaysanin guryaha inaydaan ka saarin oo isbililiqaysanin taana ma beeninaysaan famaa jazaa'u man cid abaalkii muxuu yahay oo yafcalu samaynaya daalika arrinkaa oo minkum idinka idinka mid ilaa khizyun hoog iyo yacni halaag mooye khizyun waa dulli ilaa dulli mooye abaalgudkiisu wax kale miya fi lxayaati nolosha dhexdeeda lagu duleeyo addunyaa ee liidata noloshan liidatae adduunyo ay lagu duleeyo oo wax dullaysan oo macnaha liita oo silic iyo saxariir ku nool in laga dhigo adduunyada dhexdeeda wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waa la celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka ugu adayg badan ee ugu daran xaggiisa loo celin wama allaahu allana ma ahaanin bikhaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ilaahay ma mooga subxaana wa tacaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala ulaa'ika kuwaas alladiina kuwa weeye ishtarow gatay ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay
ayay bil aakhirati aakhira ku gateen falaa yukhaffafu la fududayn maayo anhum xaggooda laga fududayn maayo alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo walaa hum mana aynan ahaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyana may ahaanayaan kuwa noocaasa waa kuwa adduunyada qaatay iibsaday adduunyay la wareegeen aakharana way iska bixiyeen badeecaday qaateeni waa adduunyo lacagta ka baxday ay bixiyeenna waa aakhiro aakhiriya adduun bay isdhaafsadeen wey adduunka ninka iibsaday waa ninka waqtigiisoo dhan iyo fikirkiisoo dhan iyo shaqadiisoo dhan adduunye unta aakharana aan waxbaba ka ogeynba danba aan ka lahayn marka aakhara intuu faraha ka qaaday buu adduunye qaatay oo beddelkeedii ku bedeshay qoladaasi waa qolada hadday saas yihiinna cadaab ilaahay laga fududayn maayo maalinta qiyaamada wax yar laga fududayn maayo in la sii adkeeyo marka dambaysa cadaabku sii cuslaada mooye laga fududayn maayo loona hiilin maayo cid intay u hiiliso isa soo taagto xoog cadaabka kaga fududayn karta ma jirto ilan ilaahay baa awoodda maalinkaale saan soo marnayba maaliki yowmiddiin weeyo wax maalinkaasi wax u hiilin kara maba jiraba saas weyaan ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa way ishtarow iibsaday oo beddel qaatay alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ee hoosaysay hoosaynta badnayd bil aakhirati middii dambe kuwa ku bedashay wey ee ku iibsaday falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo walaa hum mana aynan ahaan yunsaruuna kuwa loo hili walaqad aataynaa xaqiiqiya waxaan siinay muusaa muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii tawreed ahaa waqafaynaa waxaanu raacinay oon gada ka dabagaynay min bacdihi gadaashiisa waxaanu raacinay birrusuli rusushii baanu raacinay wa aataynaa waxaanu siinay ciisaa ciise ciisihii ibna maryama maryam wiilkeeda ahaa albayinaati xujooyinkii cadcadaabaan siinay wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudusi ruuxdii dahirnayd baan ku xoojinay afa kullamaa indhano ma mar walboo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul mar walba uu idiin yimaado bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa ayna jeclayn anfusukum nafafyaalkiinnu ayna jeclayn istakbartum miyaad isweynaysiinaysaan ood iskibrinaysaan oo fa fariiqan koox kadabtum waad beeninaysaan wa fariiqan kooxda kaleetana taqtuluuna mallaynaysaan muusa waxaa siinay buu ilaahay kitaabkii tawreed ahaa kadib isaga gadaashiisina waxaan ka dabagaynay rusul fara badan qafayna waxay dhahaa wadaadadu yacni waan qadaad raacinay baa la dhahaa ilaan qafaaga waxaa la yidhahdaa qadaadkaa la yidhahdaa marka shay walba oo gadaashaada ka yimaada ayaa la yidhahdaa qafaa la yidhahdaa marka waan ka dabagaynay oo gadaashiisaan dirno waan raacinay baa laga wadaa rusul badan oo ka dambaysay baan ka daba dirnay leanna nabiyullaahi muusa calayhi salaam rusul badan baa ka dambaysay sooma oo ree bani israa'iil ah rusul badan baan ka daba dirnay rusushii laga daba diray nebi ciise ka mid ahaa oo nebigeenna ay isku xigeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh nebi ciise ayaanu yacni waxaan siinay buu rabbi leeyahay aayaadkii cadcada marka albayinaati waa aayaad cadcad waxyaabo qayb oo dadku markaa aynan ogeynna waa ka warrami jiray faahfaahinteedu meel kalen ogmaan doontaa laakiin albayinaat waa xujooyin iyo aayado cadcad oo nebi ciise la siiyey calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam waxaan ku xoojinay buu leeyahay nebi ciise ruuxulqudus ruuxulqudusku waa malakul jibriil yacni ruuxdii dahirnayd baan ku xoojinay waxaa loo leeyahay waan ku xoojinay waa loo soo diray oo kitaabka iyo aayaadka isagaa u keenay waana u badnaayo malakul jibriil calayhi salaam nebi ciise aad buu ula joogi jiray ayadnaahu saasaa laga wada isagaa yacni waxa weye lagu xoojiyo ilahay ku xoojiyay subxaana wa tacaala ree bani israa'iil baa la hadlay marka wa mar kastoo rasuul idiin yimaado waxayna naftiinnu jeclayna uu idinla yimaado ma isweynaysiinaysaan oo ma iskibrinaysaan oo rasuulkii rusushii idiin timid qaarna mallaynaysaan qaarna ma beeninaysaan qaarkay laayeen yaa ka mid a nabiyullaahi zakariya iyo yaxya iyay laayeen qaarka ay beeniyeenna waxaa ka mid a nabiyullaahi ciisa iyo nebi maxamed baa ka mid a salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saas macnaha tayib walaqad aataynaa xaqiiqa waxaan siinay muusa muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii tawreedaha baanu siinay waqafaynaa waanu raacinay oo waan ka dabagaynay min bacdii gadaashiisa birrusuli rusushii baanu raacinay rusul badan baan gadaashii dirnay wey macnaha wa aataynaa waan siinay ciisa ciise ciisihii ibna maryama ina maryam ahaa
albayyinaati xujooyinkii aayadihii cadcadaadaan siinay wa ayyadnaahu waanu xoojinay biruuxi lqudusi ruuxdii dahirnayd waa malakul jibriil ayaanu ku xoojinay buu rabbilahi subxaana wa tacaala afa kullamaa mar kasta oo uu jaa'akum idiin yimaado rasuulun rasuul mar kasta uu idiin yimaado ree bani israa'iilow bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa aynan jeclayn anfusukum nafafyaalkiinnu aynan jeclayn oo aydan rabin istakbartum ma isweynaysiinaysaan oo ma iskibrinaysaan oo fa fariiqan koox kadabtum ma beeninaysaan waa koox ka mida rusushii idiin timid wa fariiqan koox kalena taqtuluuna ma dilaysaan nebi zakariya iyo nebi yaxyana ma dilaysaan iyo kuwa la midka nebi maxamed sal alay waslam iyo nebi ciisena ma beeninaysaan hadda see damacsantin wey marka niman xaq u jeeda ma aha khayrna ma rabtin wey wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadanadu gulfun waa kuwa galaysan bay dheheen waaba galaysan yihiinba yacni way qafilan yihiinoo waxbaba ma geli karo bal iskaba dhaaf quluuftoodu inay macnaha dahaaran tahay iskaba dhaafe inay galaysan tahay ma ahee lacanahum allaahu ilaahay baa lacnaday bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed buu ku lacnaday fa qaliilan wax yar maa yu'minuuna ma rumaynayaan wax yarna ma rumaynayaan qaliilan wax yarna maa yu'minuuna ma rumaynayaan buu rabbi subxaana wa tacaala waxaa laga wadaa markii uu nebigu cataabkii caraanta laga badiyo la yidhahdo war maad qaadataan waxaan ilaahay xaggiisa ka soo degay baa waxay odhanayaan yacni jeses iyo macaginimo daraaddeed baa waxay u leeyihiin qalbiganaguuba dahaadhan yahayba qalbiganagu yacni waxa weeyaan yacni isaga dhanba wuu galaysan yahay waxna gelaya male quluubuna fii akinnatin oo kale ka dhiganta qalbiyadanadu daboolay ku dhex jiraan oo bannaankaba ma yaallaan xaggee wax u mari bay dhehen markaasuu rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala qalbiyadoodu ma xidhnee way iska yeelyeelahayaane laakiin lacnad ilaahay baa ku dhacday haddii ilaahay lacnadayna quluubtu dhab ahaan bay u xidhan tahayoo lacnada ilaahay bayna waxba la qaadanin sababta loo lacnadayna waa gaalnimadooda ay gaaloobeen daraaddeed wax yarnana rajo lagama qaba inay rumeeyaan buu rabbi subxaana wa tacaala wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadanadu gulfun waa kuwa galaysan oo yacni wax way gal ku jira bal iskaba dhaafee lacanahum allah ma aha inay quluuftooda say u wadaan ma ahee lacanahum allahu ilaahay baa lacnaday bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed haddii ilaahay lacnad uu ruuxa saaro oo uu lacnado bas wey naxariistii baa laga fogeeyey wax gelina ma jiro khayruu qaadanna male fa qaliilan wax yar maa yu'minuuna ma rumaynayaan in yarna xataa iimaan yarna lagama qabo in rajo lagama qabo inay rumeeyaan macna walammaa jaa'ahum walammaa goortii jaa'ahum uu yimid kitaabun kitaab min cindi illaahi ilaahay agtiisa markuu uga yimid kitaabkaasoo musaddiqun rumaynaya limaa kii macahum la jirankooda ah wakaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalba ama hiilimaa dalba cala alladiina kuwii dushooday kaga hiilimaa dalbi jireen kafaruu gaaloobay falammaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa shayga carafuu ay garteen kafaruu ayay ku gaaloobeen bihi isaga falacnatullaahi lacnadda ilaahay cala alkaafiriina gaaladu dushooda ha ahaato nebi maxamed sal alay wasalam intaan la soo saarin ayay yahuuddu carabta waxay ugu sheekayn jirtay markay intay islaayaan ay carabtu ay dhib badan mariso oo nimankan sanamka caabudaayay ay rafaadiyaan yahuudda oy laayaan baa waxay odhan jireen waqti waxaa la soo gaadhay uu soo bixi lahaa nebi waqtigiisibaa soo dhowaaday nebigaasi markuu soo baxo ayaanu rumayn doonaa markaanu rumaynana isagoo na hogaaminayaanu idin baabi'in doonaa oo idin layn doonaa saasay odhan jireen nebigii sooma imaanin kitaabkay sugayeenna sooma imaan markuu yimid horaanna ay odhan jireen markuu yimaadaan guul heli doonaa oo isagaanu raaci doonaa oo aanu idinka adkaan doonaa markuu yimid ayay waxay garanayeen oo u caddaa oo aan shaki kaga jirin markuu u yimid bay beeniyeen oo diideen lacnad ilaahay gaalada ha ku dhacdaa leeyihin walammaa goortii jaa'ahum uu yimid marka midda lagu dhaleecaynayo waxa weeye
war kitaabkii markii aad sugayseen sida aadka aad u sugayseen iyo rasuulkii sida aadka aad u sugayseen markuu yimid isagii inuu yahayna aad garateen maxaad u beeniseen soo wax la yaab leh ma sayd ku diideen walamma goortii jaahum u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid kitaabkaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaday musadiqun oo rumaynaya limaa macahum wixii agtooda ahaa towreed buu rumaynaya wixii ku yaallay towreed ayuu rumaynaya wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan nebigu intuusan imaanin wey yastaftixuuna kuwa gargaar dalba ama hiilimaad dalba cala alladiina kuwii dushooda in looga hiiliyo ayay dalbi jireen kafaruu gaaloobay yacnii nebiga sal alla alay wasalam soo bixiddiisa bay ku hiilimaad dalbi jireen yay ka hiilimaad dalbayaanoo in looga hiliyo ay doonayaan cala alladiina kafaruu kuwa gaaloobay dushooda oo kuwii sanamka caabudi jiro carabta ahaa kuwaasay rabaan in looga hiliyo falammaa goortii jaahum uu u yimid maa shaygii carafuu ay garteen horayna ay u sugayeen haddana ay garteen markuu u yimid kafaruu way ku gaaloobeen bihi isaga way diideen falacnatullaah markay laygu yidhaahdeen carabtii war ninkani waaba ninkaad sugayseen maxaa dhacay ood loo dabamarteenna waxay yidhaahdeen ninkani waadun iska raacdeen mooye laakiin tilmaamihii aan idiin sheegnay ninkani ma laha ninkaan sugayna maaha kani kaan sugayna weli waa dambeeya warkaasay haddana keeneen falacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo naxariista ilaahay ha laga fogeeyo naarna ha lagu waariyo wey macna bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday shaygaasoo ishtarow ay iibsadeen ay gadeen dheh bihi shaygaba anfusahum naftooda ay u gadeen shaygay naftooda u iibiyeen ayaa baas lahaaday an yakfuruu shayga baaska lagu khaas yeelayay an yakfuruu waa inay gaaloobeen almakhsuusu bidammi wey yacnii cayda iyo baaska ka lagu khaas yeelayay waxa weeyaan an yakfuruu inay gaaloobeen bimaa shay inay ku kufriyaan anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey baqiyan xasad daraaddiina ay ugu kufriyeen maxay xastayaan maxay xasadka ugu kaceen an yunazila allaahu lian yunazila allah inuu ilaahay soo dejiyey daraaddeed bay xasadka ugu kaceen min fadlihi fadligiisa inuu ku soo dejiyey calaa man yashaau cidduu doono dushiisa oo min cibaadii addoommadiisa ka mid fabaa'uu way laabteen biqadabin cadho ayay la laabteen oo calaa qadabin cadho kale dusheeda walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeya oo duleeya ayaa u sugnaaday cadaab wax duleeya leeyin tanna waxa weeye yacni waxaa baas lahaaday buu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay naftooda u gadeen ishtarawdu bimacnaa sharawey ama baacu waxay iibsadeen oy naftooda u gadeen baa baas lahaaday oo xumaaday muxuu yahay shaygaas waa inay ilaahay wuxuu soo dejiyey nebi maxamed ku soo dejiyey ay ku gaaloobeen kufrinta ay ku kufriyeen nebi maxamed kitaabkii lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yahay shayga baaska leh ee lagu dhaleecaynayo maxay ugu gaaloobeen sababta ku bixisay maxay tahay baqiyan xasad daraaddii xasad oo xasadku xagee ka yimi waxay sugayeen nebiga la sugayo inuu ree bani israa'iil ka soo baxo siday ambiyadii horeba ree bani israa'iil ugu badnaayeen nebigu innagu inaga dhalan doonaa bay qabeen markii carab laga soo saaray oo uu nebi maxamed maka ka soo baxoyo nin carabiya uu noqday waxay yidhahdeen kuma jirna arrinkiisa oo maxaad u diideen maxaa yeelay wanaaggii iyo fadligii ree bani israa'iil bay doonaysaa carabi hadda inay la wareegto marka carab uma quudhno wey carab inay la wareegto yacni sharaftii risaalada diyaar uma nihin marka xasad iyo waxayna xaq u lahayn oo raadinayaan baa ku xambaaray inay nebiga wixii lagu soo dejiyey beeniyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ha xasadkana waxaa ku xambaaray inuu ilaahay soo dejiyey fadligiisa waxyigaa laga wada waxyiga inuu ku soo dejiyey cidduu rabo oo addoommadiisa ka mid maxaa xasadka u geeyey ilaahay inuu risaaladiisa isagu u taliyo cidduu rabo oo carabi ah oo nebi maxamed ah inuu ku soo dejiyey taasaa xasadkooda keentay saas macna xasadkay xasteen taasaa keenayso taasay ka biya diideen rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala intaa markay sameeyeen cadhay la noqdeen oo waajibsadeen oo muteen cadhadaasi waxay ka timid hore kitaabkii toored ahay oo dayaceen cadho kaleeta ayay dul saaran tahay cadhadaa dambena waxay ka timid kitaabkii qur'aanka ahay oo isagana beeniyeen laba cadhay marka la laabteen oo isdul saaran
gaaladana waxa u sugnaaday cadaab iyo haaneeyo oo dulleeya oo sharafka ka qaadan rabbilay subxaana wa tacaala. Biisa waxaa xumaaday maa shay ayaa xumaaday ishtaraw ay gateen ay iibiyeen ishtaraw bimacnaa sharawi ishtaraw ay iibiyeen bihi isaga anfusahum nafyaalkooda ay u iibiyeen waxay naftooda u gadeen baa baasli oy u qaadeen maxay tahay ay yakfuruu wey inay ku kufriyeen bimaa shay inay ku kufriyeen أنزل الله إله أسود محمد أسود وحي إلهي نبي محمد أسود إنه كفريان كاسوي مع أوجي إنه كفريان بغيا حسد رادي إيه وحن حق الله إنه الرادين يا مع حسد ككوحن باري بهذا السؤال مانس وحكوحن باري أن ينزل الله إنه إلهي كسود شيء وحي جيس على من عد شيء يشاء وضراء من عبادي أدم ديس كمل وما يجا إلهي وحي جيس الله ما ملا فباء وين لابتين مركب غضب عرق أي لابتين وعلى غضب عرق لا دش هذا عروين إصدل فوري وحاجة إلهي كي مد بين النقدين وللكافرين قالنا وحاسون هذا عذاب عذاب بأسون هذا مهين ومعناها إهانية ودلية يا أسون هذا بمعنى وإذا قرت قيل ليلان لهم إياك مركي لغو يلاهدو آمنوا الرمية بما شيئا أنزل الله إلهي أسودكي والنبي محمد أسودكي صلى الله عليه وسلم قالوا وحي أراني أن نؤمنوا وأن الرمينا بما كيبا الرمينا إنا أنزل الله سودكي علينا دوشنا كينا لغو سودكي وأن الرمينا نغو فلان ويكفرون ويكوكفرين بما كي وراءه قداشي ساها ka iyaga lagu soo dajiyay ki ka dambeeyayna way ku kufrinayaan oo quraanka wal xaal bay ku kufrinayaan huwa isagu al haqq u haqiya musaddiqan xaala u yahay mid rumaynaya lima shayga maahum la jirankooda ay qul waxa tiraada nabiyow falima mahayba taqtuluna ulaynaysan anbiya allah ilahi nabiyadi samhad ulaynaysan min qablu horan mahad ulaysan in kuntum hadatin mu'minina kuwa tawrid rumaysan waxa la dhigay hadii la yiraahdo war rumeeyay kan ilaahay soo dajiyo nabi maxamed lagu soo dajiyo quraanka rumeeyay hadii la yiraahdo waxay oodanayaan waxay dhahayaan waxaan nagu filan ki anaga na lagu soo dajiyo na loo soo dajiyay oo tawreed aha anagu tawreed baan rumaysanay tayib ki ka dambeeyay tawreed oo quraanka ana way beeninayaan oo way diidayaan isagoo waliba ka dambe oo quraankii uu xaq yahay koodi ka horeeyay leeyihiin waan rumaynaynaana uu u rumaynayo u marqaati kacay laba kitaabo isdiidanba ma aha soo laba kitaabo isdiidanba ma aha ee haddaa tawreed rumaysan oo ay runtiin tahay kanina uu u marqaati kacayaa oo tawreed buu waafaqsan yahay maxaad u beenisay rumayntii tawreed baa been ah midda kale tawreed baa idin tiri rumeeye e tawreedna waa rumaysannahay kii ayna tiri rumeeyana waanu diidaynaa say isugu iman karta warkaasi ma waro iswaafaqi karaa saas uu macna hadiise tawreed aad rumaysan tihiin maxaad nabiyada ilaahay u leen jirteen hadda ka hor ma tawreed bay ku taalaa nabiyada allaah intaasoo dhan waxaa la daba socdaa ilaa gadaal dambe aayaadka soo socda waxaa la daba joogaa hadalkooda ah nu'minu bima unzila calayna tawreed baanu anagu ku kaaftoobaynaa oon rumaysannahay warkaasaa la daba joogaa meel fog baa lagaga soo hadhiyo waxaa la rabaa in la muujiyo xataa tawreed inaynu rumaysnayn saas u macna tawreed hadday rumaysan yihiinna qur-aanka way rumayn lahaayeen nebi maxamedna waa raaci lahayen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saas u macna wa idaa goortii qiila la yidhahdo allahum ayaga haddii lagu dhaho aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey aaminuu rumeeya bimaa shayga anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey haddii lagu yidhaahdo qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waanu rumayni بما شيء بانو رمينينا انزيلا لسودجي علينا دوشنا ذكينا لغو سودجي توريدها بانو انقو رمينينا كان محمدنا مرنا ويكفرون ويكو كفرينيان بما شيء بيكو كفرينيان وراءه كان لغو سودجي إياغا كدن بيهي او قرآن كا معنى وهو والحال بي رمينيان هو كان دن بيه قرآن كي الحق وحقيه استغو حقه بادلو سنميل لكسو قلين مصدقا وليبا أحدنا حال يهمد رمينيا لما كي معهم إيجا لتشيرن كودا كي إيجا ليا لي أو توريد أهانا وأرمين يا أو مرقاتي كعيا قل وحاتي لهذا النبي فلما محيبا تقتلون أولا ينيسين أنبياء الله إله النبي يدي سمحات أولا ينشرتين من قبل هران
إن كنتم هداه تهين مؤمنين كوا توريد رميس توريد هداه رميس نايدين أو نبتهاي محاد نبي يدي إلهي الله يسين ما توريد بيكو تالي توريد مرة عسنيدين بنت إسكدائيو هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى نبي صحيح وسلم.